بس اتكني عايز كده جد محامين خاصة مع تيم لما كوشتا تيم ما تبرو تمها كبضنا مركز دادي بس كدام بتا حقير عليل تا وحلى اسمين انسا ما يكرتا اي والله معنا هذا قبيل كس اوكي دم هذا الشيء كذي قبيل كس نعاد نسيب ذي هم بلي اي جرسي اوكي اسكوك لما ركتا اسكوك لما ركتا كس ونسيب ذي ديرك وانك سنا وجيك هب جهب سنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوتيوب جنالك أداوين استواء عمر أوسكار فضلنا عن تدكو عسو التاة يوتيوب كيغا وحانسي الصومالي إسلامي وغلالتني معكاك عسونا يا إن أدن مخالك لايك جريسيد فكر كاي أدن نلو داكتد أدن نو أودنا فضلنا سبسكرايب نوصر أديات أياتو ما سنتين أي أوسكار عاو محنو يسا عاو حاسمينا بارت 2 unknown call brink ayaan sameynaynaa Soomaali lambar ayaan tijaabineynaa waa iska gelineynaa rag iyo dumar wixii si yahayba waa tijaabineynaa hadii dumar ay tahay saar ibn waaye rag ku fariinaa dad rag ku fariinaa hadii dumar ay siyaa waa shukaan sineynaa hadii rag asiyane walaashan u dib ama gabadha ma baad nay soo bacdi noo dhiwaa la iyo kofta lambar kale ay u dhiin noo dhiwaa la dhaa ma fahanti marka isa hadda call aan gelineynaa lambar tijaabineynaa isla socod wanaagsan Okay. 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 Ama bilaw amark? Ada bilaw ya. Okay. Lambar ko Lambar gibar hor diirtid fur afral qata. Lambar afar ka bilaw. Afral usku badiyaano. Afral u badiyaan dumar. Way an duqiyo baxnaamo. Ay wixii rabt kadeel. Ay. An duqiyo. Laakiin fur lambar afar gelisa. Fur sagaal gelyaan. Hay brabay sa. Ay wixii rabt kishaad. Gash. Okay. Bismillaah yu. Ashkan saamo. Shukansa adii la wadaa adii gabar taay waaya adii ku dhacay aatinka iska sabar okay marka fursagal kula hal sagal dadak si poema si wan si wan insha Allah guler jeno simka won waay atfo bismillaah yu COVID-19 في انت اقوى نسوان قف ونجا جعلوا هاي يسو دوبين لا انا سو دوبي سي دار قف ونجا جعلوا هاي يا هذا في كتب ابا وير صوماليه دوك سو وعد مركا انا سو دوبي سكو داد يا ina isu dhubays isku day wiil Soomaaliyeed waa ku dhay dawashidi oo xariir kino horta ideeso su'aal ku dhina horta asxaab ma leedahay wale ha kale codkaaga dareemo gabar aad qurux badan tahay ku dhay marka asxaab mise lamaane dabcan waa leedahay san jeclahay marka xaar waa dubuug asxaabta ku qoro ina magac ay ku qortidno boos ma yeelay inta ay bana ha bartu baa sad keenay aas gidigaa ha ma khaasa ma tiim lama kojta tiim ma tobaro tanha ka badan ha marka dad asad keenay abaa waxa karba oo abaa wiil ku jacal waay ku dhay wiil ku jacal waay wallahi afar afar umleya afar arifnu yaa jacalay
waa waan balyeelahay maadaama qofka ugu qaalisan dunida uu haysto
oo qofka uu qaalisan agteeda ka qaalisan oo heesto marka waxaan dhilay hanbali aan dhilay marka qofka adigu helo waa qof dunida ugu sii ku badan marka kulay waa ka saad macna waa saaxib la yidhaahdo ma saaxib kale macna buugta liiskata igu darno ee abu waan ana hal qalab leedahay hal qof aan jecelahay hatta macna bas ka dambata xogaar arirta wax leey samayn kartaa iyo wallahi macna hada qabilkas waxa aad soo baxday taana oo tii kalaa jeegale okay dhamaad baayo khair badan ee maxalla horti sheekadii ee wiilkaasna aad u nasiib badan yahay hanbali ee garsi okay iskuul kale murugta ah iskuul kale murugta kaas waa nasiib badan yahay marka kulay khair ku rajayna baayo ma santahay si qalbi furan ay u soo dhaweysay aad aad ma santahay soo dhawi aadan buuran ay waay ah aad u faraxsanaa aad u dhacday aw adoo faraxsanaa madam aan guuleystay Umar Oscar yes sidareme hage marosa bas ka dambe gala ay post ni yeli waratan laki likit waybe waratan daad waya la daad harifa daad wa wala jaceelka daad harifa rag daad wa mina rag marka rag Soomaali horta romantic ee bartan baan bismillaah ha maleena qofkan waa dhujiyo ma awla u dhig mana wax fiican u tusiino dib wax keenaa ku shaa dibda oo abla yar soo bixi marag ade boqolkiibo 80 waxay fiirsan muzizil Allah ah jacayl dacad soo hadu aan maqlay saxiir ma la ko dhinta la gabdhada oo tii qadir ma nimade alu jiri markii gabdhada muzilkaas ay fiirsanaya ya ma shay qabna am baad adi ah sax ya dhadha skor ma gila tago eh hadifa la iskish ku baqal fiiriya amki qof kilo mar fiiri amal ciao warqada qora jaj ila gali iyo warxada marka gabdhaha muslimka isteere yambandi ma waxa gabdhaha laakin mashallah ya iyo gabdhihiina sidaan ahada bal xogaayir qofka aad jeceshiin qof kale hadba aragteen Ridwan kullahi YouTube iskooda ma yambandi qalbi jab way kaas amal wallahi dumar noocaas oo kale iska ilaali hatan daacad waa fiiri kiilaka ad laakin wax meesna qodrad waxa fiirsan taqanaad Ridwan ka ku saasutay oo dhaay ID isno macna qof kale magacaabay mugtaa hebel jeclaa kana lu diwa marka malaadlaayo waxay dhay marka adaa askari waa amalada maxaa saas gudiyo ababa di wax yar aad rindid leefid kabso gabdhaha abuu aad aad ma sidii asxaabey bartu nala socda assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh